dhacdadaani waa dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore, waa dhacdo urkutaalo leh, waa dhacdo hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabba kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax garanaya oo Soomaali ah indhihiisa ilinka keentay oo urkutaalo ku reebtay, sababtoo ah ummadeenu dhib badan, dhaqaale darro, barakacnimo, dagaal sokeeye, qarax, intaba way soo mareen. Laakiin tan maanta dhacday 3 jir iyo 4 jir inta la qaato meel la geysto, la isugu tago, dhabarka la jabiyo, simaha la jabiyo, la isu googooyo, wax horey Soomaali uga dhacay ama taariikhda lagu arkay ma aha. Laba walaalo ah oo saqiir ah oo waxa lagu suubiyay aysan ahayn wax u qalma insaaniyadda, oo naftoodi maanta geeri ka xun oo ka xanuun badan. Haddii maanta gabdhahaas waaba dhinteen oo markaan leeyahay waa dhinteen, dhinacna kama noola. Sidaa darteed nafta ku jirta waa naf xun, waa naf xaraaruga. Xaraarugaas keligood ma haya, annaga oo dhan ayaa xaraarugeyna, oo ka tiiraanyaysan, oo ka qalbi xun dhibaatada ilmaha loo geystay. Tan oo kale Soomaali kuma dhicin, waa waxna loogu talagalay, waa wax lamida qaraxina lagu dilaayay, waa wax ka tiiraanya badan oo ka calool xumo badan oo ka xasuus xun, waa wax qalbigeena iyo niyadeena aan ka go'aynin. Annaga waxaan haynaa degdegba markii akhbaartaas ayna soo gaartay foosha xun oo tiiraanyada leh, gudbaa u baxay oo ku baxay, waxay ka dhacday afgooye, waxayna u dhacday ilmahaani waxay aadayeen dugsi. Dugsigii waxaa lagu qaatay bajaaj, tiig 4 jirka marka hore la qaatay, tiig kale kasoo daba ordaysana waxay u qaadatay walaasheedba in meesha ay raacday bajaajka iyaduna inay raacdo. Saasaa lagu qaatay, waxaa la la'aa habeen dhan iyo maalin dhana la la'aa. Waxaa la helay markii dambe iyagoo oo naftu ay ku daba yartahay, qaarkii dambe burburay, dhibaatada gaarta aysan xuduud lahayn. Dhaqaatiirtu waxay hadda sheegeen ugu yaraan 4 qalliin oo Ilaahay og yahay in xataa lagu guuleysan doono in caruurtaasi u baahan yihiin. Waa arrin calool xumo leh, waa arrin tiiraanye leh, waa arrin uur ku taalo iyo maaragtay kasoo noqosho la'aan leh. Sida awgeed gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, dareenkoodu aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, waxayna ka fikirayaan war caruurtii xaggee lala gala. Awal hore waxaa bilaabatay in la yiraahdo ilmaan la xaday, ilmaan ma taqaana lala cararay, ilmihii lala cararay qaarkood waxaa la dhihi jiray waxaa laga soo qaaday dariiqa ayagoo laga saaray kiliyaha laga baxsaday, oo kiliyahoodii maaragtay la qaatay, oo iyagu meydkooda lasoo tuuray, ama waxaa laga helay meel ay ah ayaa la dhihi jiray. Hooyo meel u fiyow lama arko, beerkeedu waa bislaaday, maskaxdeedu waa bislaatay, meel ay u cararta ma taqaano, cid ay la kaashato ma taqaano. Waxaani waa wax masiibo ah, waa wax naloo soo diray, waa mashuucna lagu soo daayay, waa mid qaraxi lamida, waa mid kasii tiiraanya badan, waa waxay wadaan dad aan arxan lahayn oo aan bini aadan ahayn, oo ah kuwa dadka dubaaya maalin walbaba, oo ku dubaaya qaraxyada, oo ku dilaaya suuqyada. Waa kuwaas waxaanan aaminsannahay inay tahay mashuuc ilmaheenna la rabo in lagu dabar jaro. Awal dadkaa la wada dabar jaraaye, hadda saqiiradii baa loo soo dhigtay iyadoo welibana lagu reebaayo cawaaqib aanan ka soo waaqsan karin. Oo maanta qof beer iyo wadana leh oo ilmaha kor istaagtay oo fiyow ma jirto, annagoo dhan waa xanuunsan. Kowda bishaa la helay, markiiba waxaa loola soo cararay isbitaalka ee Madiina, agaasimaha isbitaalka warbixinta uu ka soo diyaariyey inta aysan soo bixin ka hor ayaan annagu booqasho waxaan ugu dirnay tiim dhan oo ka socda ururka haweenka oo ka soo baaraandegaya culayska xaaladda, qadarta dhacday, iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka ilaa waqtiga ilaa hadeertaan waxaan ku jirnaa arrimahaas. Waxay noo sheegeen gabdhahan inay u baahan yihiin ilaa 4 qalliin oo camaliyad in lagu sameeyo, oo xataa iyada lafteeda aan la hubin inay noqon doonto 100% inay dib u soo rikabar gareeyaan. Damage-ka gaaray wuxuu la mid yahay iyaga oo nafta laga qaaday. Annaga hadda nolol ay gabdhahaasu noogu tirsan yihiin ama rajo aan isleenaha waa noolaanayaan maba qabnaba, waayo waxa ku dhacay wax cunug yar uusan xamili karin. Ilmaha yarka ah marka la korinayo waxaa laga ilaaliyaa inuu wuxuu ka naxa arko, in wax xun hortiisa lagu sameeyo, in maaragtay maskaxdiisa iyo dareenkiisa iyo koritaankiisa la dhowro. Laakiin ilmahani waxaa ku dhacay iyaga oo la dafay,
iyaga oo ay cidla lala galay ayada oo la isku tagay misana ayada oo jirkoodii iyo hilbahoodii iyo lafahoodii is daadayeen hadalku xataa kama soo baxay ma hadli karaya sababtoo ah waa ilaa hadda waxay ku jiraan shoogii noloshooda ku dhacay ayay ku maqayeen talada aan soo jeedinayna waxa ay tahay talo ee la xiriirta in cashar arintan maadaama ay noqoto arin culus dadka falkaan sameeyay in sida ugu dhaqsada badan maxkamada loo soo joojiyo isla markaana talaabo laga qaado waligay aniga binaaadan hala dilo qalbigayga kama soo bixin mana ku fikirin laakiin markaan arkay caruurtan dhibaatada soo gaartay wixii ku sameeyay wax loo adkeysan karo ama la qaadan karo ama inay ku noolaadaan mujtamaac dhexdiisa xaq u leh ma aha saadarteed dawladda oo dadaal badan ku jirta oo waliba ficiladan waxa loo sameynayo ay ka mid tahay in la siyaasadeeyo ilmihii yar yaraa saqiirada ahaa oo dadkii dalkan baabi'inayay oo diidanaa abnigiisa oo diidanaa dowladnimadiisa ay haddana u dhigteen inay saqiiradii ay naga maaragtay ay naga dilaan waa dil waliba fool xun hadii inta xabad la qaato lagu dhufto waa ka sabri lahayn degdeg arintan maxkamada loo soo taago dadkii arintan sameeyayna ha noqoto mid lagu maxaan ku dhahdaa ii sheega lagu qaado sharciga oo sharciga lala tiigsado si loo ogaado qof kasta oo isku daya falka noocaan oo kaleetood inuusan mujtamaca dib dambe ugu noolaan karaynin uguna jiri karaynin.